koowaad nin taagan inaan soo dhaweyno annagu haddaan nahay jilayaasha gobolka Togdheer iyo fanaaniintaba inaan soo dhaweyno saaxiibaday cabdiqanaas kufilan cabdijabaar gacaliye dhammaantood waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Togdheer in badan baan idin sugaynay gobolka Togdheer uu idiin baahan yahay asxaabta iyo dadka gobolka Togdheer ku dhaqanna waxaan leeyahay dee waa habeenka inoo cayimaan iyo waxaanu halka kusoo dhaweynaynaa asxaabtaydii nagu qaaliga ahayd ee oo kale ah cabdijabaar gacaliye iyo cabdiqaniis kufilan ee waa ninka qura annagu aanu isdhaar leegnay jiraaga isaga iyo guri barwaaqo iyo inta kale malaa way ka dhaadheertay waan leenahay kusoo dhawaada gobolkii macquulka iyo dadka noolee nafti ku jirto sidoo kale waa gobolkii murtide waxaanu idin leenahay waa inoo iyo habeenka ay inoo sheegaan iyo dhammaantaya madaxaynu ku ciyaarinaba sheegaysana oo biitaynan wasalaamu calaykum bismillahi raxmaani raxiim bismillah madaxayne yahay wey bismillahi raxmaani raxiim marka hore waan salaamayaa waxaan halkan kusoo dhaweynayaa waxa la yihi shimbirba shimbirkiisu la dulaa jilayaal iyo fanaaniin waxa weeye nagu qaaliya cabdijabaar gacaliye iyo cabdiqaniis kufilan oo in badan bulshada gobolka Togdheer ay sugaysay inay la wadaagaan sugaantooda iyo jiliinkooda iyo heesahooda marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka gobolku waa gobolkiinnii bulshada gobolka Togdheer loo xafaraya habeenka ayaa loo kala maqnaa waxa weeye in badan baa waxa weeye la odhan jiray burco fankii baa lagu ciilaa waxa weeye cabdijabaar gacaliye iyo isku filan baan caawa idin wadnaa markaa habeenka idin cayimaan iyo waxaan filayaa hodheelka laydiin qorsheeyo bismillahi raxmaani raxiim mustafa dollar oo isna ka mid a fanaaniinta reer somaliland kuna sugan magaalada Kooxo aad baan dhawahay walaakay waxaan aad u salaamayaa dhammaan shacabka reer soomaaliya meel kastay joogaan waxaan aad iyo aad caawaga ugu faraxsanahay inaan soo dhawayno walaaladay cabdiqaniis kufilan iyo cabdijabaar gacaliye waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolkiinii waa magaaladiinii soo dhawaynayda kama baahna taniye dawaada la jeclaano inayda ka hor nimaadno maan idin jeclaana marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa halkan idinkoo farxad weyn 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 nala qaadanaya insha allah soo socodka inaan caawa anagu ka sii hordhacno dadka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waxaan soo dhaweynaynaa fursan ka horreeyay cabdiqaniis kufilan kale kale cabdijabaar gacaliye soo dhawaada waa soo dhawo haye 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 bismillah raxmaan raxiim bismillaahi raxmaan raxiim waxaan bisika lagu bilaabayna barakamale bay tilahaa ay islaamida horta dhammaan fanaaniintan soo booqatay ee gobolka Togdheer ee dee una dhashay qaarkood ariyaas kufilo waa reerkiisa laakiin soo dhawaadaan u leenahay laakiin gobolka ninka aan dee marnaba ka tegin wax kuu jooga inuu guddoomiyaha waxaan qaadanayaa gobolka ayaan qaadanaya ha niman aniga igaama qaadanin fanaan walaa jilaa laguma soo dhigay waxaad leedahay aniga halay soo maro ha gobolada bari anaa lay soo maraya gobolada kalena waxaan ku leeyay baytfif kana halka doorarana wada leh ma garatay marka cabdijabaar gacaliye jilaa isku filan dhammaan inta la socota waan soo dhaweynaynaa kolle waa tacaawa la isku wadaya jilayaasha reer buco looma kala hadhin marka su-aal su-aal kooban ayaan horta weydiinayna waa ka bilaabay maynan ciyaarayn guray horeedhe waa barnaamij barnaamijkoodan gaar deanna waa walahi waa gaar iskuul waxa weydinaya abalaar haga ma horta reer burco ma oran karo jilayaal ma haysan jilayaal way ka buuxeen laakiin waxaan doonayay inaan magaranta soo booqdo waa magaaladaydii waana gobolkaygii aan sheekaysano si fiican barnaamij udhigno oo magaranatahay barnaamij fiican ayaan wadaa insha allahu tacala warwarintaa baastuqula la mucuno kara brifna loo bahan yahay iyo bins iyo bins way hadhaaga reer burco waa ogtiina maxaa qiimaha ka dhigtaa cabdijabaarha jirmalaag taagan baan dareemaya waad gaabatay hadda waan dheeray marka meelaha kala maraya